السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرا تشرفت لك وحنا نجرك بدان من دي سود وعدا إن شاء الله هدي إيه بإذن مانتا وحان كل ساقي دونا أما أي مقادي دونا أو فرقين دونا لفقر دونا هدي إيه بنسا محو سيديد كن نغون كرتا نين حاسكي ساقن عيا قان عينتا لبي إيماني ساق qanin waa mid niyadda ka imaanaysa oo qof ma taqaan niyadda wanaagsan ka imaanaysa weyn minna waa mid ka reena qanin ee xagga sariirta taa ka hadlayna maanta tan niyadda ah weeye oo adiga ma taqaan ficilana u sameyn karta mar walba taas weeye san ognahay in guriga ama reerka dhisani waxa uu la mid yahay shimbir laba baal leh shimbir laba baal leh ka wanaag shimbir ka sidii sabab laba baalood buu leeyahay labadaas balood buu ku duulaa labadaas balood mid haddii wax ka soo gaara ama ka jabo suurtagal maaha inuu midkan keliya ku duulo reer ka dhisani isaguna waa labadaasoo kale labadaa baal oo kale weyn haddii mid mataqaanaay halaabo suurtagal maaha inuu baalka keliya ku socdo laakiin labada baal hadday ay caafimaad qabaan way duuli karaan way socon karaan reerka asagana meel buu gaari dadka u horreeya waxaa weeye xaaskaada sii hadiye yaryar hadiyad yaryar sii markaasa waxay cusbooneysiinaysaa kalgacaylka jacaylka iyo farxadda iyo mataqaana ziyaadanaysaa dumarku sida ragga oo kale maaha way qalbi jilicsan yihiin way mataqaana ragga way qalbi adag yihiin laakiin dumarka saas maaha way qalbi jilicsan yihiin markastoo mataqaana aad hadiyad aada u keento waxay arkaysaa xaaskaada in aad tahay nin wanaagsan jecel daneynayo jecel ee ku qoymbe ku qaadaysaa adigana markii aad aragto xaaskaadi oo arrinta ayda samaynayso aadna jecel hormad u qaadaysaa marka waxaa loo baahan yahay mar waliba in aad xaaskaada u keento haddii aad awooddo hadiyad yaryar hadiyad markaan leenahay ma ahan xafiirin maa faraanti dahaba iyo wax weyn maaha shayga ugu yar ninacna ha noqday haddaad u keento oo u keento hadiyad mataqaanaa waa u noqonaya uu farxad gelinaya adaa waxaanan hadiid kuu keenay fiiri ku qabooji qalbiga xaaskaada hadalka wanaagsan hadalka macaan hadalka waxtarka leh markaas mataan wuu soo jiidanayaa inaad hadal adag tahay oo ereyka adag aa xaaskaada aad dhahdo waa laga fiican yahay hadalka wanaagsan ee macaan baa loo baahan yahay in mataqaana markasta aa xaaskaada aad u hebeyso hadiid oga dhigtaa loo baahan yahay iska ilaali iska jir inaad xaaskaada ku hor dhaliisho dad kale iyadoo bulsho ku dhex jirto inaad xaaskaada ku dhaliisho oo dhahdo isaad xunbaad tahay waxa ma qabatid waxma tartaa tahay kan baad tahay oo dhaliilihii wixii ay samaynaysay aad talka iyada aad ku cadayso looma baahna wixii idinka dhexeeyo gurigiina dhexdiisa ha ka dhaqo macasalaam halkaa iyada ku xallista markii xal laga waayo meesha iyada kadib bana kusoo baxaya oo qaraaba loo taliya laakiin inta ka horreysa waxaa loo baahan yahay inaad halkaa iyada aad ku dhamaysataan marka iska jir iska ilaali inaad xaaskaada ku hor dhaliisho ku hor cebayso bulshada dhexeeda u naxariiso garab istaag caawi marka ay dhibaatada ay hayso xaaskaada waxaan ka wadnaa haddii familkooda reerkooda ama mataqaana dhibaato kale ay hayso waa in aad noqotaa qofka keligii ee garab taagan hiil iyo hoo intaa mataqaana waa inaad noqotaa ee ma ahan in aad dhahdo waxaan adigu gooni kugu yahay dhibaatadan adiga keliya wey ee lama rabo waa inaad garab istaagtaa la qeybshataa mataqaana ayaa loo baahan yahay caawi xaaskaaga xilliyada adag caawi xaaskaada xilliyada adag maxaa laga wadaa waa xilliyada ay xaamilada ee tahay waa xilliyada ay xanuunsan tahay waxaa la rabaa in xaaskaada marka ay dhalayso inaad garab ka hayso la joogto ilaa intay ka dhalayso ee lama rabo inaad mataqaana markii xaaska ay dhalayso aada magaalada iska aado meelaha aad ka maqasho way dhashay looma baahna suurtagal maaha waxaa loo baahan yahay in garabkaada ay kusoo seexato xanuunka aad la qeyshato ood ogaato qofka isaga xanuunka hayo ayaa loo baahan yahay ee maaha mataqaana inaad ku dayacda iyada wuxu dhadhahdo macasalaam kaa adigu ku qusaya adiga mataqaana ilmaha dhal bes looma baahna ee waa inaad caawisa xilliyada adag waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay xilliyada adag waxaa ka mid ah markay xanuunsan tahay iyadana waa inaad garab istaagtaa iyadana mataqaana adiga aad hawsha aad qeyb aad ka qabataa inaad iyada keliya aad ku dayso maaha hawsha
وأنا قبل واحد أتكلم قاعدة أديك ألقى وتهاوش إنتي هذا بدن إذا متقن أذ كديرين يعني لو بهني هاي وقت هذا بدن يا متقن أي أديك أذ الشق أذ هيلين وإن متقن أي أذ عروت هذه حس كأ ألقى بشتها ومتقن أذ لجوكتا أذ لج إن لعيرتا إن قرا متقن أذ جوكتا وقت المتقن أي أذ برشة متقن أي أذنا ضحك الشق دي برشة متقن لكن ما أرميه مركز سوا حاوي وحا أذ مك ضحك الشق برشة أذ كرسو كل مسا حياة متقنة نفط هذا متقنة خرمارين كرو يو نفط هذا متقنة وح كزيادين كرو مركز سير جوري فإذا ما أهل لكن محلو بهني هاي حلية قار إنه متقنة قاد لقيت شو تعرض هذا يا لو بهني ساعة قاد سيسة ومتقنة عيمة وده حلية ممكن اللي جارو حرت هذه حسية متقنة يبهن حلية داس برشة يبهن حلية داس متقنة إله وعودية حلية داس قرآن خرسانية حل ويحبوا قبسيها لو بهني iska ilaali inaad caybeyso haaskaada cuntada ay karisay haaskaada cunto wanaagsan bay ku karisay hadii cuntada ayay aad ku qanacdo on hadii aad ku qanac weydana iska daa laakiin marna hadii cuntada uu cuntahay maxamed kana wax noo aan ku karisay waxan ma rabna iyo saxmad uu karisay lama baahna hatta nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu jiray hadii cuntada ayay uu jeclaado uu cun jiray hadii uu jeclaarina iska dhaafi jiray wasiir wanaagsan marka ha ku caybeenin haaskaada because fareeka ay gootay oo ku rafaaday dib loo soo martay aday dab ku gashay dhibaatada ay maraysay aday ku maraysay hadii wax ka khaldameen waxa ma taqaanay aad la raba inaad cunto haddaad cuni karin aad iska dayso oo dhahdo macaanta cuntada way fiican tahay laakiin aniga maanta ma taqaanay oo mutad iyo xiran yahay aniga cuni karin ee ma taqaanay ee dhurdaar aad samaysato لكن هذه كوس أمور ذو عد أي أفكار قصته لو بعنا حاس كان أنت أيدي كامن منا هاي سبب بيجين سيدا هو يدا يصاحب دا أتقن جرود أمة مولان يسيدا حاس كذا أمة مولى صار مرة سبب بيجين دمر كا لو ما أمانة دمر ماكو حلو بهني هاي هذه متقن هاي حوا جوش ما تيرا ستة هاي أما هذه القصة أعرفته صحيح كم هكيم ما تقولي سلام متقن هاي وسكر وها أنا أسبر بربيك تو مع أنا ما هي بلاك عفي عنو قريد الثاني سام بوها وحاس متى قنا يلايو هذا سيس سام يستيو وحاس أديك أنا مطعم ماش ما فلدا تصدق ما تبى تهاي تضيع عم باتهاي الله ما بحنا وحاي يبقى وريد دمر دمر الله ما أمانو مك أنت أيه ده أي سام يستي كدي رجلي مع أنت وقف في عم تهاي قرصة أنت إنك وأنا سنة سيس سام يدي وريد يا متقن هذا أسبر بربيك أس أت سام يسو غير كأسيك كوم سي نجاني يبقو قدوك كلا أيها وحوي أسجنا وريجا حاس كاجا حقوق عن قادم وريجا حاس كاجا حقوق عن قادم لو ما بعنا دمر كا إن قام لو قارو هذا أرت إن حاس كيس حقوق عن قادم وهو إنك أسه وامن جاب وعلي يرن أقلي جرو هذه حاس كأس جفتان حال دين أتكاتو وحق وحبون إن إرد كبحضو أس كتكتو كدبنا حال كري أتري هذا سؤال وبرنا كجو لكن إن أوقع عن قادو إيه قد كذي بسوا إلا كسر صارتو ولا أوقع عن تكرعه ماشي حرام ما أها وحقف كل جوا بلا آدم قف كل جوا ولقى إسك إلى لي إن الحاس كاره إن أوقع عن قادو عن قادو دمر كا ما في إنه ما هبونا ما ورا سنة قف قد أوقع عن قادو سو وإما هذا الشيء هو يدود وحاس كاره كل حظي مركا ركض دمر أوقع عن قادو رنا أمانين ركفي عنا ما أهل وحنق وهو البي وهي أدي درتها أي قسم يسوي أنت ضع ويرخ نقطتين وين هذا شكرا وأدم هالسنة هاي معانته وين هذا أدم هالنقطة هدي أدم هالنقطة وحنقول إنها جزار حي لي قف أسيء وحن أدي درتها أي قسم يسوي مركب وين هم هالنقطة أيضا وصلوا قال هدي ما تغني عاد وحوك أنت هديد وهي لم يدي أما تغني عاد واحد درتها بقبض وين أيضا قوم هالنقطة هذا معاني وأدم هالسنة هاي waxa kale oo loo baahan yahay gabadha hadii ma taqaanay ay waalidkeedii qaraabadeedii dadka ma taqaanay u dhaw hadii doonayso in ay wax u tarto wixii aad aboodo ay raad ma taqaanay aad qayb aad ka qaadataa oo ma taqaanay aad ku caawisay gabadha laakiin in aad ka wareegsato hooyadeed aabaheed iyo qaraabadeedii looma baahna waxa la rabaa qaraabada sayid u xiriirinaysa si la mid ah u xiriiriso gabadhu waxa loo baahan yahay iyadana sidaas si la mid ah iyadana ee u xiriiriso wiilka qaraabadiisa hooyadii iyo aabihii iyada kala qashay inta aan taqaan inay ka warqabto loo baahan yahay sida istagaba way uga warqabay guriga asay wuxuu noqonayaa guri nagi oo sii jiray inuu noqon doonaa
waxa loo baahan yahay ninkii gabar inuu siiyo ee lacag baxsan mid biilka lacag baxsan mid biilka waxa weeye biilkii la ku keysan maaha hadii la soo galiyo waxyaaba yar ee dumarka gooni ugu baahan yihiin adiga aad garanayn yaa jira marka wax ka gooni ee si gabar si ma taqaan uu qabsato danaha iyo wixii ma taqaan iyada ay u baahan tahay ee dawadiyal waxa intaas ay ugu soo koobaya qodobadii aad ka hadlaynay sida ninka uu ku qancin karo xaaskiisa ama uu u noqon lahayd xaas wanaagsan oo niyad degan farxad ma taqaan ku jirto ay u noqon lahayd weeye casharkan wuxuu gaar ku yahay ragga dumarka kaliya ma ahan haddii dumarka lafta ay dhegeystaan mise ay daawadaan waa inay tusaan xaajigooda sida ma taqaan u arrimahan iyaga eh intuu arko uu uga camal furo intaan barnaamijka mid lamid ah kulmano waa inuu aqaasha maxaad odayla sidaas iyo nabadgelyo.